waajib badan in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amniga si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka kulan sameeyey la tashi shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland guddiga wakiilada iyo guddiga guud ee nabadgelyada qaranka wuxuu go'aamiyey gobolka koowaad xaalad degdeg ah sida xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay degmooyinka kala abar ceelf weyn cagaabo iyo gobolka sanaag muddo saddex bilood. Gobolka labaad talaabooyinka sugidda amniga in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya kala duwani ay qaadaan talaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kana hortagayaan cid kasta oo ku kacaysa ama muuqata inay fulinayaan fala nabadgelyada maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga uguna joojiyo khataraha nabadgelyada daro. Allah mahadle madaxweyne Muuse Biikhi Cabdi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. marka ummadda waxaan u sheegaynaa in saaka waxa halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanay shirgudoonku inaanu distoorkii raacin inuu distoorkii jabiyey inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey inuu ku tuulsaday waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan. Xaaladdii ma jirto xeer degdega lagu soo rogay ma taalla meeshaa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 a
وين عاد مركز عدنت اللي كتير هو حم ممنوع عينه حد ما كبر فرقة إلا أنت عدنت اللي مارسه عيب في هو هدبا ما تروح تشيل قدام كي باب عاي يلو عدنت اللي كتير هو إسكت جاي تاسين واحد حير وصاد كيف يجي بيسي ده الخليه ده هو يمرد وانت وصل عليه.